السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وكوها أو عثمان عليا وكوها اللي يمقع فنان مقع فنان بس فتاة وعن كارليا قرن كان بان كارليا قرن كاني نموليو صوغ على ينولو يمدي بس دونينو كيالا دوني كشالي يمدي وحدوني سو دونينو كيالو كيدر هذه يمدي سو دونينو كيالو دوني warqaranka waa loo soo dhintay waa loo soo dadaalay dig ba loo daadiyay min harbi ila ina guuleed ila ka ma tan jir rag u soo dhintay waa saqaniba ina harbi ku ina guuleed laba muumi baad do saddex idris farax abani jabhadii FLCCC ee Soomaaliya joogtay ahmed diini ahmed warag badan baan soo dhintay halkan waa loo soo dhintay been baad sheegaysaa qolada nimka soo baxday mucaarad baa nahay baad leeyihin yaad ku tihiin mucaarad waddankani wuxuu xoroobay 72kii juwaan 77kii buu xoroobay halkeed ku taagtay calanka halkii aad ku taagtay maad lagu tagay maad garan ma garanaysid been baad sheegaysaa waraanka u joognay qaranka lama dubin karo qof la xidhay laguma dubin karo laba qof oo la xidhay laguma dubin karo toban qof oo la xidhay laguma dubin boqol qof laguma dubin karo mamnuuc lama dubin karay annaka la qaranka waa xoreynay waxaan ka xoreynay Faransiis baan ka xoreynay walaal iyaa ku soo dirtay kiita mandate war iyaa ku soo dirtay isa sheeg de halkani ma dubayso mana dumi doonto weligeed haddaad mucaarad tahay haddii aad mudaaharadayso xeer buu leeyahay mudaaharad adduunyada waad aragtay kulka mudaaharaday islaan agoonoo jaaleeya lama boobo miskiin tukaanu haysto ood biilka shalay ka qaadanaysay lama boobo ujeedadaadi iyo hadafkaa doonayso unbaa banderol lagu dhigaa halkani inaad burburisaan kuwa ugu tala galay kuwa ku dhuumanayo dhalinyarada ha qaldi abwaan haday tahay fanaaniinta haday tahay cuqaalada haday tahay madaxdii dalkani u soo halganta haday tahay war waa loo dhintay war si dhayala kuma burburaya halkani waxaad ku dhuumanaysaa askari askariguna xeer buu leeyahay waan soo maray anu askari askarigu xeer buu leeyahay voyeur chic buu leeyahay vanti aan vansed wax la yidhaahu layo qorto askarigu kow laba saddex uu qoran karaa intaaso jiran jir SM wax la yidhaho security military la yidhaha yaa jira warmaris waa laadii ma been baad i sheegani mase kooni waa isgaranina war qarankananna kaale ma burburayo mana burburi doono war shacbiga hawaalina war ummadda hawaalina nabadda iyaan iibinaa beera malihi warshada malihi wax soo saar kale malihi waxaan iibinaa nabad ninka warshadayada iyo beeraha yaga nabadda inuu baabiyo doonayo ma baabin karisid saasaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.